يجون أدو مهتمين حقيقة محجرة يجا إيو هجان كودا إيو محوها ترى ضوضاء ونعكسن إيو إن فربنا أو كم ده هو محوها جعيل كي أي أقبان كمينتي كودا يجالي دودا هدان لهي لهين وحفر بدل إنه مصر رجلا مركي يجون أدو مهتمين إلى سبحانه وتعالى في ميزان حسناتهم هاو قدره أنت أكذب وحن دوني أدور كلمة كوب كوبان مركي أنا نراه ذا وحن دوني يوكر يجا لفتو ذينا نمهد عليه محوها إذا عذاه إن لجوجا waxay nala jooga Somali My TV oo duubaya barnaamijka iyaguna aad bay u mahadsan yihiin waxa kale oo joogan u maleenaya journal kale ee Star Tribune dad ka socda iyaguna way joogan iyaguna aad bay u mahadsan yihiin yani qayb kamida muxuu ah community ga ay u khidmaynayaan ama ay mararka qaar kood report iyo barnaamij ay ka diyaariyaan qayb kamida ayaynu nahay marka iyaguna way mahadsan yihiin inay yimaadaan waxaan kale waliba rabnaa iyaga inaan ku dhahno imaada oo insaarka waxaan ku hayna arka because waxaan qarinaynaa ma jiro wax hoosta ku jiro oo dadka ka qarinaynaa ma jiro waxaan hayna waa waxan community ga muslimkuna waa kan yani marka waxaan rabnaa iyaga laftooda inay taa dareemaan yani oo aad iyo aad way ku mahadsan yihiin ugu dambeyntii marka waxaan rabaa dhowr kelimo kooban inaan idhaahdo insha Allah ta'ala waxaan rabaa marka dhowrka kelimo koobana inaad aad isku daydaan inaad ila socotaan insha Allah kelimada koobaad waxaan rabaa inaan idhaahdo wiilkeeni qalin jabiyay عبد الرحمن محمد حسن إلهي سبحانه وتعالى في ميزان حسناتك كوكو درا شقا وانا اكسن باد سميسي هركع وانا اكسن باد سميسي وحاد دميسي قران كأولايه النبي عليه السلام خيركم من تعلم القران وعلمه وحيد كخر بدن قفك قران كبرتدت كان سيبرا وحاد دميسي قران كي النبي لها عليه الصلاه والسلام لا اقول الف لام ميم حرف ولكن الف حرف واللام حرف وميم حرف ايا دميسي وحاد دميسي قرآن كأن النبي عليه السلام قفكم مركو دنتو أمانك قيامة الله تجا وحال أرنا يا اقرأ ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها قرآن كآخر سال الدون كآخر جفتين أو آخر درجة هذا جنده وماشوا قدام بيساء آيات قدام بيساء جادو آيات داسة درجة هذا جنده أن نكون إنسان يا دم بيساء مركا نعمة شرف بيكوتها هاي وناك بيكوتها هاي إن مركا نعمة ضايا شرفتها أتكد ذا شو أن نقطة وأما بنعمة ربك فحدث محاجرة قفكو مركو وحو ناكسن هلو وحان ربنا إنو كقدو أنا هذا قفكو مسلم كاهو قفكا المسلم كاهو وحيابهن أفرسو نبي الله سليمان عليه السلام إلهي مركو سي عرشي بلقيسة أود أن تو سي عرشي بلقيسة وأركي هرتي سيالة وحو لهذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر نفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم سداس يولي وفرسه وحول هاي وحن وفضل إلهي سيه سبحانه وتعالى والنعمة اللي سيه سبحانه وتعالى إلهينا وحب في رنيا إن النعمة ذا كشوري إنك لا تؤلف في رنيا سبحانه وتعالى وحان ربنا عبد الرحمن إنك لو فربضنا النعمة ذا اللي سيه سبحانه وتعالى والنعمة اللي سيه سبحانه وتعالى فالنعمة ذا إنا تكشكر ذان شكر يدي مركب أدلت ما دان شكر يدي مركب حاكم ذا inaad ku dhaqanto oo dhaqan geliso shukri waxa kamida inaad wasti haday walaashin ay sheegaysay aad gacan ku hayn kadintooda hayso mar walba aad akhrido shukri waxa kamida inaad dadka sii barto oo muxuu aha si akhrido ayaa kamida shukri waxa kamida dadkii wax ku baray inaad baybaag u sameeyso iyagii dib ugu soo celiso oo waalidka iyo macallimiinta iyo masajidkii wax ku baray ad xiriir la sameeyso waa shukri qayb kamida weeyaan shukri qayb kamida waxa weeyaan community gi muxuu ku gacan qabtay community ga laftiisu inaad adiguna qayb kamida noqoto aad dib ugu soo celiso weeyaan marka intaas oo dhan waxaan aan doonayna insha Allah ta'ala oo aan rabna inuu Cabdiraxmaan uu dareemo shukriga quraankan laga raba inuu sidaa yahay qaar ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool wadamada reer galbeedka ayaa aaminsan inay aad ugu adag tahay in caruurta lagu tarbiyeeyo laakiin se Sheikh Cabdiraxmaan Shariif ayaa qaba fikrad ka duwan Bismillaah alhamdulillah horta waa xaqiiqatan imaam ahaan aad baan ugu faraxsanahay marka koobaad marka labaadna waxay u tahay daliil in Mareykanka isagoo la joogo ilmaha quraanka ay baran karaan quraanka ay xifdin karaan akhlaaqdooda iyo islaamnimadooda iyo diintooda ay wanaagsanaan karto sida daraadeed inaysan mar walba sax ahayn fiirka iyo cabsida dadkeenu qabaan oo ah meeshan ilmo muslima laguma korin karo ha laga cararo marka taas inaysan wax micnaha sameynaynin ee aan ku tala galo muxuu ahaa bulsho ahaan
جاليد أهان أمد أهان سان أقول أن هل كان إنه مسلمين بين آدم كان الله نور لهينا أن وحفي عن وسط كرنا إنه قلنا إنه دين تني أخلاق دني أنا إلى شناء يعني مركا وتصالف عن حفلة دني تي كوباد معها تي لباد معها تي صدحاد معها كوفر بضم باكوه الرجاي وأرضي سدنا وكلا تاع قران كنا ما يصير أنا وسط مينين مركا وحي أي تسينا يسا مركا لاتو هل كان إلا قلنا الله أنكره إسلام كان الله هيسان كره الله إلى أنكره sidoo kale xafladda qalanjibinta ayaa waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan oo ah wiilkan sanadkan ka qalanjibiyay masaajidka Daarul Hijra khudbadiisana waxaa ka mid ahaa sida tan alhamdulillah inna alhamdulillah hamdan kaseeran mubarakan fi sallallahu ala sayidina muhammad wa ala ali wa sahbihi wa sallam amma ba'd assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh coming here and participating in this event First, I would like to thank my family for supporting me and making sure that I have everyday necessary needs. Especially, I want to thank my mom, Fadumo, for making sure that, letting me have what it takes for me to learn the Quran. Also, I want to thank my teacher, especially Malad Ghadir, for standing beside me through all the years I have been here. I also want to thank them for giving me constant advice so that I won't be in the streets with others. Because many of my age are on the streets, not having either Islamic or other education. Without my teacher's advice and help, I would not be here today. Because of them, I am proud of myself today. Also, I want to thank Sheikh Abdulrahman, Sheikh Abdul Samad, and Sheikh Abdul Salam. And other Daarul Hijra administration for making sure that we have a place to learn Quran and teacher to teach us. Also, I want to thank them not only for providing us for this, but also their effort and leadership for the whole community. Truly, without their leadership and hard work, the community would have bigger problems today. Second, today is a big day for me because I have finished the entire Quran, which I was waiting for a long time. It has been long since I started the Quran. Today, I'm happy for my progress that I made. However, that does not mean I'm done. I believe that there's still a long way to go. Mar aan wareystay Faadumo Cali oo ay dhashay wiilka ka qalanjibiyay sanadkan masaajidka Daarul Hijra. Isla markaasina aan weydiiyay sida ay u aragto qalanjibinta wiilkeeda ayay tiri Masha Allah alhamdulillah rabbil alamin aad iyo aad ayaan faraxsanahay maanta waan ku faraxsanahay wiilkay quraanka dhameeyay macallimiintiisa waan salaamayaa Masha Allah alhamdulillah aad iyo aad ayaan faraxsanahay maanta man faadumo runtii waxaan filayaa wiilashaasi aan aqaan inay badan yihiin wiilal badan ayaa leedahay iskuulka haya ground way dhigtaan maanta wiilkii kugu horeeyo ka qalanjibiyay ee quraanka dugsiga Daarul Hijra en marka maamooyin fara badan ayaa ku daawanaya runtii ayaguna ay rabaan wiilkooda sida oo kale inay u qalanjibiyaan marka maxaad kula talin lahayd waalidintaas ku daawanaysa waxaan kula talin lahaa maasha Allah horta wiilkaygu waa fiican yahay 100% iskuulku ku fiican yahay maasha Allah dugsigana uu dhameeyay 14% من waxaan kula tali lahaa cunugooda qof kaliba inuu maaragtay soo barbaarsado si diinta kula dadaalo sidii macnaha uu quraanka u dhameyn lahaa ama uu diintiisa iyo dalkiisa wax u qaban lahaa maamoyin ayaa jira aaminsan in masajidada qaar ay iska dhaafayaan ilmahooda tan iyo markii ay dhacday in ilmihii halka ka tagayo wadankii aaday dhibaatooyin waxa ay soo sameeyeen marka adigu ahaan maxaad ku boorin lahayd maadaama wiilkaagu uu ka mid yahay wiilasha ku xiran masajidka Daarul Hijra maanta qalanjibiyay anigu waxaan ku boorin lahaa wax kasta oo la sheegaba waxa muhiim ah cunugaaga inaad u dadaasho oo waxbarashadiisa dugsi ahaato quraanka iskuul ahaato aad ka daba socotid aad ogaatid maxay ahayd meesha uu xaalkiisu maray aad ogaatid kulli sidaas ayaan ku boorin lahaa aad baad maasan ma fadhan inkastoo Cabdiraxmaan uu yahay wiilkan bishan ka qalanjibiyay masaajidka Daarul Hijra laakiinse maamulka masaajidka Daarul Hijra ayaa ii sheegay inay rajaynayaan sanadkan inta ka dhiman inay arday fara badan ay ka qalanjibiyaan quraanka Liwan Hussein Somali Mai TV Network Minneapolis waa hagaag
برنامجكي تدباتك يا سومالي ماي تي في او انال سعتيني ليبان الحسين ايانو انتاسي وقود بينا داود ياشي.